dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa xilligan waxaa haysta dhibaatooyin kala duwan oo dhanka noloshooda saameyn ku yeelatay. Dadkan ayaa ka cabanaya inaan wax deeqa ama gargaar aysan soo gaarsiin kuwaasoo ka yimaada hay'adaha u dooda dadka naafada ah, iyadoo maantana dhammaan daafaha dunida laga xusayo maalinta naafada adduunka. Dhammaan gobollada Soomaaliya ayaa laga xusaa xilliyadan oo kale. Haddana waxaa jira dad lixaadkoodu aanu dhammaystirnayn islamarkaana haysta caqabadooyin badan oo dhanka nolosha ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi naafada ah oo ka hadlay xaaladooda nololeed iyo in ay soo gaaraan deeqa ka yimaada hay'adaha u dooda xuquuqda dadka naafada. Qofi ima imaana nolol mahasoo laleed wiskaana iska bariya ba mahaso maana iska jooga maana iska bariya waa shay wax la cunaada wax isiis maya daaq ma arka lugta gacanta lugi gacanta ka dhacay mar hore ina heeb hadda ma matir ee korsay maan hooyatay korna waxay isii karaan in karaba waxay isii karaan iyo soo tari karaan isii aan walaalahay waxay isii karaan lacag haday isii karaan haday ma tahay waxay isii karaan maana iska jooga walaalahay iska xanuunsanaa qof iska xanuunsanaa yaa waan ii jeedin ishiidmo ee haysa gabartay meeshaan buushkan ahay buushkan iskama jira oo roob isway cabi maal roob iyo qubaar qoraxad kulaylka hataa waa ku jeedaa guri fiican male yaa daa lacagaa helahayn tubalasaa guri iskaba dhisalahay anidamsana degaya waa igu dhaa oo mu bixay ma bakiya lag ma wadna hodo ala wax bixin dara wixii oo muusiyaa waa qaadanaa hay-ad yay ogla qaado wallaahi 2 sano iyo bar camal waa dhamta xabad anigoo magaalka iskaa shaq u socda ayay dhacday xabad wiifteeda meel agtinin ma helo wax waliba oo ayg ilaahay kasoo qaado aa u baahnahay lacag macal raashan wax walba waa u baahnaa maxaa ka shaqeeya baalga muda iskahay maxaa ka shaqeynaa waxa laga shaqeeya mayaal meesha maanta oo kale 3 December waxaa daafaha caalamka oo dhan laga xusayaa maalinta naafada adduunka muqdishona waxa ay ka mid tahay meelaha laga xusayo maalinta naafada iyadoo ay ku nool yihiin dad lixaadkooda aan dhammaystirnayn islamarkaana ka cabanaya gargaar aanan soo gaarin iyo daryeel la'aan. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.